سيدي أيو البارسلان أبد بادين دون السفيرية سلطان دقر المياه كتقل سيينال إسيدو كلبسا سيري وسيدي حالة دمودان الشاغري إسيدو كلفي لورا سلطان دقر الأوم سافرية مروى أوكي غريغورو غانتو كوليغي البارسلان نبادونا دا آلي أبقو أوري البارسلان سؤالاتي سؤالك بدن ايان وجاوي دونا داوة دا مخالك كان يهدي جنالك عصوب تاي نو سبسكرايب غري مخالك لا تدعي نغسي آد باو ما سنتاي تينا نقلي مخالك كوري كسالي حبيب كان محمد صلى الله عليه وسلم امتين نشوف عقاد دونا مالينك قيام هدينا ستوة ساينو قلنا مخالكينا سيدينو غوز غوز كو داوانا وحينو اركيني سلطان دخرا لو سيفتي سكور انتو خاضي وحكو دفتي مينا البود دلي ميسي بسا سيريا يداوة ياشو خاري سويدينيا كاني قوان سيدانو بدين اي لبادو بميدنو موسان دلين اي حالاك يابا سي او مركاسي يانا لنك اللغو مغا او جوجيو قيلي ديسي انو دلو كو دفتا مركاسي سلطان كسيفتا يا معقولة لبا سادالي ايان خسو كوبينا مركاسي سيفتا سي سلطان دخرا لكرو خاضي هذا شكوات أيا إن مركزي مدنيا سيو جوجي وباعيو كلية سلطان دخرا الأوسن من الدين بساسيري إينا البا حانا معقولا إنو مركزي لبضوض بحبسي قطور الدونا نيك جلال لغو مغعبا أيا نكوك عدونا مركزي لبضوض بإنو حبسي كفرو أو أيا كون السيدة أيو بحا مركزي محايا لنين كان بساسير لغو مغعو تاريخيا حلقو لمن أي هاد دير ماهن إيو وحوية ينا المكي لدل الدبديد نيك كاني مركو سلطان دخرا الحرين أي مركزي بغداد او كحريني مركاسي رقم بويهيين تا ايو مركاسي قعانتو قوليقي بساسيري كدبنا قورتا ايو كجري سيدا تاريخ داكو حساني لكن انكا ينال لغو مغعو حالقادة افرتيكوات دمات كيدا انو جيريون اي ايال شيغيا محايا لان انكا كان فالوين ايو كوك عدونا او اه مركاسي ان نبادونا دي آلي ابقو او مركاسي انو اوتاق او دوني او قد عدعيو ان سلطان دخل الحكم كيسو اوسان اهن مدجرو ايه مركاسي اي سلطان كان لا انقلاب او مركاسي كرسيغا لغا تورو وانا waxay iyaga doonayaan waxaanu la socon halqadii hore tii inay dalbadeen inuu yanaal la kulmo iyaga oo markaasi ay la shiraan sultan dakhra ma dooneyno inaynu la kulano waa hadalkii iyaga laga hayo markaasi saadaasha labaad ayaa markaasi in uu sultan dakhra qorta ka jiray ninka lagu magacaabo basaasiri inkastoo aan u badinay saadaasha koowaad inay tahay mid ugu fiican ee ugu dhow markaasi halkii yanaal markaasi uu yahaynin xukun sugayo xabsiga la dhigi doono ninka jiraa lagu magacaabo ayaana macquul ah inuu ka badbaadiyo halkaasna uu ka baxsado halqada fartii koowaad dhexdeeda ama dhamaadkeeda ayaana macquul ah ninka yanaal lagu magacaabo in laga takhallusi doono gebi ahaanba markaasina uu siin hoolaan doonin dhanka kale tumudan shaqri ayaanu arkaynaa xaaladiisu inay soo fiicnaanayso ayaad muddaa laakiin markuu maqlay in yanaal uu khiyaano la yarno ahantii aad buu u xanuunsaday sidii wada arkaynayba waxaan la sheegay markaan in ninka kaani taxanaha uu goor dhow isaga bix doono ninka matalaya doorka mudana shaqri goor dhow ayuuna taxanaha isaga bix doona markuu geeriyooday mudana shaqri sida taariikhdu ku xusan xukunkii quraasan wuxuu ku wareejiyay markaas wiilkiisa al barcelona amma okay waxa ay maqashay in markaas ninkeeda yinaal u qiyaanooliya in la ogaaday waana marka arintaasi arinta kan xisay daawadeysh qar ayaa islaaha u keemiya loo soo sheegay in yanaal qorta laga jaray misaas ayay la qeylinaysay maya daawade actor lagu magacaabo okay oo haaska markaasi mudanay yanaal waxay ogaatay in ninkeeda qiyaanadiisa la ogaaday xukunna uu markaasi sugayo in la dilana markaasi ay u badan tahay sultan daqral ayaa ogaaday in naagtani ninkeeda garab ku siisay qiyaanada weyn oo markaasi isagu ku qacay waxaynu la soconay ba waligeed beenay iyadoo tashkiilin jirtay ninka kaani kuna dhihi jirtay maa kursi qofka uu qalma al barcelona ee waa adiga ayaana markaasi noqon doono suldaanka dowladda salaajiqada markii sidaas darteed waxa uu ku kacay suldaan dakhra gabadhatay in uu markaasi musaafuriyo sidan hore idinkugu sheegeen ayaana sax noqotay markaasi walaal weyn isaga sii saadaalino oo aan iska oranaynay laakiin hadda hadalkeeni hore xaqiiq ayuu isku bedelay suldaan dakhralna markaasi waxa uu musaafuriyay gabadha lagu magacaabo okay waxa uuna ka tarxiilay markaasi dhulka asaga uu ka talshay dhan halka iyo dhulka turkida ee degan dhul kale ayuu u diray markaasi iyadana xukunkeeda sidaas ayaa laga dhigay in la iska musaafuriyo waana sheekadii hadda ka hor hadii aad xasuusataan taxanihii gurlish usmaan aan ku daawanay kadib markii zahra ay markaasi ku tashkiilin jirtay
عثمان أدير كيسا نينك اللغو مغا عاوي جري هدياد ولا حسوسطان ديندار إيادا أيا مركاسي قيانة ديس إيقيانة فرب إنو كوكو عثمان ودامي أوليغ نينكاس إيادا أيا صواب وهيد أقيرا نينك يدا والد ديلي إيادا نوالس كمسا فوريسي دو عثمان سمينة يقولك والال كيدا وكتلي مركاسي يولاك أسلان أيونا أدري sida oo kale ayaa dhacaysa markii tani okay iyadana waa iska fasaxaya waxay ku laabaneysaa markaasii cideeda ayuu laabaneysaa halka ninkeedina la la xukumi doono taariikhiyan dawladda salaajiqada markaasii marwooyinka ay qabaan amiirada iyo dadka markaasii xukunka inta badan kursiga u tartama waxay ku kicjeeyay markaasii ragooda ay qiyaano ku dhiirigelin jireen sida taariikh uu ku xusan waligeed bataxanayaasha markaa daawaneysii dawladda salaajiqada taxanihii hore ee buug saljuqlu bisaas uu ahaa oo markaas waxaanu la wada socday in kursiga la isku dadaalay hadii mar oo malik shah dhinto oo in al barcelona aha yaa kursiga ku fadhiisan doona ayaa la isku dadaalay maamada uu qabo markaas asaga ayaanu la wada soconayba taxanaha lagu bilaabay waxay jeelad wiilka iyadoo dhali doonto inuu kursiga la wareego halka sidoo kale to marwada gadaal ka soo gashayna iyaduna ay jeelad inuu wiilkeeda kursiga la wareegi doona laakiin iyadoo in badan ay u codeynaysay sanjar halka sanjarna uu aha markaas ruuxa qarsoon ee aan la ogeyn ee kursiga marka aabi uga dambeeyo doono sidaas ayay ahayd sidaas oo kale xaaladdas ayaan haddana meesha ka socoto sidaynu ula jeednaba oo marka kan ninkan lagu magacaabo yinaal xaaskiisa ayaa badda dhexda intay geysay isagoona dabaal aqoon ayaa meesha uga soo tagtay marka sidaas darteed iyada dibadda ayay taageentaa qofka meesha ku dhiman doonana waa asaga ninkan lagu magacaabo yinaal bi isagana intuusan dhiman ka hor qiyaanooyin fara badan ayuu sameyn doonaa albarcelona ayuu sharqoolayaa waxa uu u kulmiyey markaasi nabadoonada aliyaabgu isagoona ka dhaadhiciyey markaasi in la weeraro sidaan hore inkugu soo sheegnayba markaasi suldaan daqral iyo xukunkiisa waxaan loo baahnin waa uu yiri horeyna goosgooskii hore waxa uu dhahay walaal ma adiga kursigan qof u qalma ma tihid waa in lagu dhameeyo gebi ahaanba cidda kursiga u qalanta waa cidda hortaada taagan waana munaafiq weynaada ninka lagu magacaabo markaasi yanaal bay halqada soo socoto halqada ku xigta ayaanu ku daawan doonaa halqada afartii kubad dhexdeeda ama dhamaadkeeda ayaa lagu soo afjari doonaa dilkiisa ninka lagu magacaabo yanaal bay laakiin halqada soo socota ma dhiman doona xabsiga in loo tarxiila ayay u badan tahay dhanka kale waxaynu la wada soconay markaasi Grigor inuu gacanta ku dhigay Sevilla albarcelona miyuu awoodi doonaa inuu soo badbaadiyo Sevilla dhanka kale Grigor sidoo kale wuxuu ogaaday in gabadhiisa kaniisadii loo diray aysan batagin oo markaasi ay baxsatay ayna aaday markaasi qalcada Fosbrokan haddaba waxaynu arkeynay markaasi Flora iyadoo fooqa sare ee qalcada markaasi doonaysa inay iska soo tuurto haddaba ninkan lagu magacaabo Suleiman uu yiri xilligan isguursanayna hadeer ma ahan ee marka kale waa inaan iska sabartaa buu ku yiri inaan isguursanayna waa waxaan dhici karin markaas isagoo markaasi hadalkii adeerkiisa Sultan Daqral soo xusuustay sidaynu la wada soconayba sidee ay ku badbaadi kartaa Flora miyee dhulka ku soo dhici doontaa ayaa la isweydiinayaa daawadayaal badan isweydiinayaan Flora Gori lagu magacaabo inay soo tuureysay inaysan soo tuureynin laba saacadood ayaa u kala qaadayna saadaasha kuwaad ayaa gabadha tani inay bay soo tuureyso kadibna intaysan dhulka soo gaarin ninkan Suleiman uu markaasi uu qaban doono saadaasha labaadna wax kale tuma waxa weeye inay bay soo tuurin oo Suleiman uu ku dhihi doono markaasi waan ku guursanayaa waxba soo tuur naftaadana haligina waa ku bariyaa amlin oo iyadoo markaas sidaas darteed ay iska joojiso istooridii ay soo tuur leed markaasi ninka lagu magacaabo Grigorna wuu ogyahay markaasi in gabadhiisa ay jeceshahay ninka lagu magacaabo Suleiman haddii Albarcelona uu isku dayo inuu Flora soo wato kabacdi inuu uga bedeshto ninka lagu magacaabo Grigor Sevilla igu soo wareejiyo oo waxaan kugu soo wareejinayaa Flora waxaas wuxuu san qaadan karin waa ninka lagu magacaabo Grigor maadaama uu ogyahay inuu Albarcelona Flora uusan dili karin oo walaalkiisa uu jecel yahay markaasi daawada marka muuqaalka intaa kusoo koobaya like tasaar muuqaalka aada u maasan tahay intaanu ku kulmi doono muuqaalkiisa aynu waxa idinkaga tagayaa salaanta islaamka salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.